waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay odayaashii degmada Dhuubley. Waxaan ka hadlaynaa anu u adkaysan weyne waxa ka socda dowladda Soomaaliya ee aan 91 dib loogu celinayo, ee qabiilaysan, ee nidaamkii dowladnimada ka tegey, ee wax garasho la'aantu ay geysay halkaas. intaasaan rabnaa inaan ka hadalno insha allahu. Xasan sheekh oo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed markii labaad ee uu nala dagaalamayo wey, ee uu af iyo adiba nagala dagaalamayo, hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu noo adeegsado ciidamo garoomada Kismaayo iyo Dhuubleyga ka soo dega. arrintaas way suurtageli weyday karti iyo aragti dheer oon u lahayn nidaamka meesha ka socda darteed bay la hirgeli weyday. maantana wuxuu ku soo daldalayaa ciidamadii loogu talagalay difaaca qaranka inuu ku burburiyo maamul goboleedka Jubbaland, oon diidin amarkiisa, oo aan lahayn gooni maan u goonay, oo wax dhibaato ah oo wadaan ayna jirin, yuu ugu talagalay inuu ku burburiyo, isaga oo aan u aragna arrintaas inuu ka duulayo 3 maamul goboleed oo daaroodi say isu garab istaagi karaan. arrintaasi horaa loogu jabay, arrin shaqayn doontana ma aha. adna kuu shaqayn mayso, kuwii kaa horreeyeyna way u shaqayn weyday. maxaa siyaad Barre oo walaalkana ahaay oo naga kaa xigay yaa u shaqayn weyday oo kaa xoog badnaa? caburin Soomaali laguma hayn karo. waxaan leenahay arrintaas in aad ka fiirsato oo ciidanka aad keentay dib u celiso oo ayna dhibaata meesha ka dhicin baan kugula talinaynaa. weli maanaan ku dhihin madaxweynenoo ma tihid, madaxweynaha nagii baa tahay. laakiin haddii aad sii wado arrintan, madaxweyne noo noqon maysid, noon ahaan maysid. waxaana bilaabi doonaa annaguna rag iyo haweenba wax la yidhaah iska celin. dadkuna wuu is yaqaanaaye, haddii hadda ka horna nalaguma istaagin, haddana nalagu istaagi maayo. kan jaraa'id degmada Dhuubley maanta lagu hayo, waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa annagoo ahaa odayaasha degmada Dhuubley. waxaa ka soo cusboonaaday Jubbaland ee ka yimid dowladdii federaalka ahayd ee hooyadii ummadda Soomaaliyeed ahayd. waxa ay ku dhaqaaqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leenahay kuwa kaa horreeyana ma aynan mahadinin, adiguna mahadin maysid. madaxweynaha Jubbaland ee dadkiisu doortay, ee Jubbaland madaxweynaha u ahaa, ee kuwii kale la midka ahaa, uu nin walba isagu dowladdiisii ay dadkiisu doorteen, waxa goonida ahaa ee isaga cambaarta ku ahaa, haddaad ii yeeli weydo waxa aan rabo inaan anigu isku caano shubo, oon Muqdisho cod, aan qof iyo cod aniga aad ii ansixisaan anigu ku soo noqonay, haddaad ansixin weydo waan burburinayaa Jubbaland, adigana waan kula dagaalamayaa. barnaamijkaas waxaan aragnaa inaad ka dhabaysay. waxaan leeyahay oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaabma ku leenahay, waxaa codkaagii ah maalinka doorashada aad doonaysid kaambeynka ku jirtay ama aad kursiga qabatay, Soomaali oo nabad aha iyadiyo ummadda ay kalidee dowladaha kaleeta oo nabad la aha ayaan ka tegi doonaa. waxaad abuurtay Soomaali ood burburiso, ood ku celiso 91-kii aad ku celiso, ood googoyso, ood qabiil u isticmaasho gobollada dhexe ciidamada aad geysay. maxaa u dambeeyay? maalin walba dil baa ka socda, barakaa baa ka socda. Jubbaland iyo Puntland waa nabad, dagaal qabiil kama socdo, dagaal beeleed kama socdo. waxa aad ku waddo waa dagaal beeleedyadi inay dib iyagoo maxay iyagu nabadgelyo u yihiin baan u aragnaa. waxaan leenahay ragga u dhashay Jubbaland ee arrintaas ka qayb qaadanaya, waxaa la bilaadmu wuxuu leeyahay 2 timi u leeyahay. timo adiga ahi waa lagu xiiraa, timanaada xirta. timahaad adigu xiirata nin walba waa yaqaanaa. gurigaaga waxa aad ka samayso yaa taariikhda kuu geli doonta
aga jugleyn iyo jojoob iyo hanjabaad iyo ciidan meel lagu dajiyana dal lagu qabsan mahayo waxa ku soo galana waa taariikh xumo mugdiba idin ka dambeeya saakay baashi idin la gudnootay nolol bokabta taagan tahay inta ku dhaaf mahay ka fiirsan ku leeyahay ninka la yiraado madaxweynaha ereyga uu yiri waan soo xirayaa madaxweynaha Jubaland adoo soo jeedaad riyootay gabadh iyo wiil waan garab istaagayna waan ku dagaalamayna waxaanu nahayn waan is garanayna waxaad haysid haddii aad ka waantoon weydo ku soo soco intaasan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan munaasabadan kaga hadlo iyo xafladan qiimaha badan ee ay isugu soo baxeen waxgaradka iyo cuqaasha dhoobley saddex qodob inaan kaga hadlaan rabaa mid waa mida waan u horeysiinayaa waa doorashada madaxweynaha iyaga axmed maxamed islaam uu ku soo baxay ee uu ku guuleystay waan ugu hambalyeynaynaa waana ku garab taagannahay midda labaad waxaan cambaaraynaynaa oon si dheer u cambaaraynaynaa oon si adag u cambaaraynaynaa wasiirada inta ay meel ku shireen baaqa ka soo saaray ayyid madaxweyne axmed islaam la soo xiro aad baan u cambaaraynaynaa waxaanan u sheegaynaa xilitaanka axmed maxamed islaam meel dheer inay ka doonayaan wax adag inuu kaga sokeeyaan ayaan u sheegaynaa bulshada uu xukumo uu madaxweynaha u yahay rag iyo dumar waxay la garab taagan tahay taageeray la garab taagan tahay waan cambaaraynaynaa mar labaad baan cambaaraynaynaa mar saddexaad baan cambaaraynaynaa waxaana leenahay hadalkaasi wasiiro waxay la tahay haddee meel ka dhacbidu ku yahayd ka laabtaan idin leenahay intaasaan kaga baxayaa wasiiradana baaqa saddexaad waxaan u dirinaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka hurinaya colaad Jubaland ka aasaasaya hadda colaadii 19 inuu ku celiyo oo u kala qaybiya laba qabiil inuu kala qaybiyo anagu ma odhanayno muxuu ahaa hawiye ma odhanayno abgaal iyo reer Jubaland buu rabaa inuu isku dhufto xasan waxaan leenahay war reer abgaal colaad hawbeeri Jubaland nagama qaadi kartid waxna kama samayn kartid waxaan ku leenahay abgaal ha u beerin colaad tolkaa islaamka ha dhex maro xasanow kursiga inta aad ku fadhido tolkaa yunu eedin kursiga aad ku fadhido annaga haddaan nahay reer Jubaland dowladda dhexe hooye ahayd maamul goboleedo dhan hooye u tahay mid walba inay naaskeeda u dhigta hooye lagu yaqaanay naaskaagi uu ka guran yahay daruur dhan buu naaskaagu ka guran yahay ssc khaatuma meeshaad geysa aad isogtahay puntland baad meeshaad geysa aad isogtahay Jubaland baad maantana ciidamo ku soo daabulaysaa oo aad damacsan tahay in aad geliso qaxinaintawankii oo kale inaad ka samayso aad maagan tahay laakiin ma qaxayno waraabadaana dirirtiisa loo tagaa hadda qaxdanba naguma hadhin madaxweyneyaashii ka horreeyey baanu ka carari lahayn ma cararayno madaxweyne waxaan ku leenahay isku xisho ilaasho kursigaaga niyo kuguma haysane nagada ciidamada aad ku soo daabulaysa nagada haddii aad naga dayn weydo waxaad ka hesho waxba ha naga siinin dhammaan ikhyaartan waxgaradka iyo waxa weeyaan nabadoonnada degmada Dhoobley ee isugu yimiday shirkan jaraa'id iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kasta oo joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacd assalaam magacaygu waa cabdiraxmaan cabdullaah cali oo ka mid a nabadoonnada degmada Dhoobley ee gaar ahaan jubbada hoose maamulka Jubbaland waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob qodobka ugu horreeya waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya suxilka ku yimiday waynu ognahay wuxuu ku yimiday isaga oo geela ciidankii badbaado qaran loo qalay 91 ee ku qoran tahay ilaa hadda waxaad moodaa madaxweynuhu inuuna madaxweynaba isu haysaninba oo ilaa hadda uu 91 qalbiga kaga dhaganta madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne horta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baad noqotay ka soo noqonay 91 iyo badbaado qaranta aad geela ku qoratay ma joogtide xafiiskaad fadhida waa filla Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanad madaxweyne u tahay haddaad ka soo noqon weydo Jubaland waxa weeyaan waa dowlad qaan gaadhay oo waxa weeyaan ummaddeedu ay wadato dagaalkii aad la gashay horena waad ogtahay saad ugu jabtay foolxumadeeda iyo jidkaad martay tii unbaana kuu taala tii unbaad ku bixi laakiin waxaan kuugu naseexaynaynaa inaad wadadaad ku jabtay qofka mu'minka god laba jeer lagama qanine haddaad caqli aad leedahay qalbi
aadlaada waxaad ku garato dhagaa aad wax ku maqasho aad leedahay inaad jidka ka wantoodo qofku jidku ku jabo inuu mar walba ku noqdo maaha wixii shalay aad soo tijaabisay taariikhda in wax laga barto weyn waddadii shalay aad tijaabisay iyo aad maantana qaaday waddada haddee jab un baa kaaga dambeeya insha allahu tacaala waad ku jabaysaa saatii hore ugu jabtay si ka fool xun xasan intaasaan leehay qodobka kale aan leehay waxa weeyaan xasan la taliyaashiisa ilaahay markuu qof talada ka hadlaynayo la taliyaashiisu xumeeyaa sambaloolshi iyo waxaa la taliyaal u ah iyo ninka la yidhaahda iyo nimankan reeatigii xawaadle ninka la yidhaahda muxuu ahaay cabdullaahi eel cusub lakii hiireen madaxweynaha ka ahan jiray ee lahaa daaroodku waa minority dad aan waaqicaba la soconaya la taliyaal u ah iyo sambaloolshio lahaa hawiyalayn ha loo bixiyo waddanka dadka noocaas ayaa nabad sugda u jooga dadkaasaa maxay ahayd ninkaasaa u fikiraya yaa odayaal u ah dadkaasuu talada ka qaataa madaxweyne la taliyaashaada ilaahay wuu xumeeye dib ugu noqaanka ku dhihi lahaa waddo qaldan oo waxa weeyaan tareenkii aad tidhi tareenka wuu dhaqaaqay tareenkii waxaad mooddaa inuu banjaray oo waxa weeyaan god ku dhacay qodobka labaad haddaan u soo noqdo golaha wasiirada ee soomaaliya baaqi xalay shirkii jaraa'idee qabteen wixii ka soo baxay waxaan dhihi lahaa uun de riyadu qofku inuu hurday ku fiican tahay qof soo jeeda oo riyooda waa waxaan macquul ahayn madaxweyne ummaddiisii ay mar labaad doora mar saddexaad dooratay oo waxa weeyaan si sharciga lagu doortay oo ninna dhib ku samaynin yaan soo qabanaynaa nimanka yidhi oo maxkamad baa loo gudbinayaa nimankaas waxaad mooddaa haddee habeen mayna dhalan niman habeen jirana ma ah niman habeen jira ma ah waa niman iska hadlay haddee nin iska hadlayna waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan hadal mas-uuliyad darro wey waanan cambaaraynaynaa waa hadal mas-uuliyad darro waa hadal aan looga fadhiin waa hadal ummadda soomaaliyeed kala fogeynaya waa hadal u muuqda inay meesha la yidhaahdo xamar dowladda ka jirtaay inay tahay dowlad madax iyo minjo isku xidhan oon caqligeeda iyo maskaxdeedu midna ayna shaqaynayn waxa ay tahay iyo waxa meesha lagu hayo iyo arrintaasi daliil u tahay waynu ogeyn wixii lagu hayay maamulkii khaatumo waxa weeyaan dhibkaad ogeyd loo geystay iyo sidii loola dhaqmayay war saddexdaa maamul ee daaroodka yaa nabad waddanka ka ah taladii ahayd gabdhaha hawiye waa digsi dabadii uu sambaloolshay yidhi kuwa daaroodna baabuur bay wataan baabuurtii iyo nabaddii aan burburino unbaad mooddaa hadda inay arrintu ku socoto taana insha allahu ma dhacayso qodobka saddexaad haddaan taa intaa ku dhaafo waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka jubbaland dadka ku dhaqan deegaankan inay fadhiga iskaga kacaan inay difaacdaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo gobonnimadooda ninkii sinaantaada diida adna sarayntiisa diid kaana intaasaan ku dhaafayaa qodobka afraad haddaan u gudbo waxaan baaq u dirayaa waalidiinta dhalay waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho waalidiinta dhalay ilmaha hayjadda dhul ayna garanaynin lagu soo daabulayo oo aynan weligood arkin oo nabad ah oo raba inay qalalaaso ka sameeyaan waalidiinta raalliga ku noqday arrintaas waxaan dhihi lahaa war wiilashiinna u mudaharaada oo u kaca oo xasan meesha dowladnimo kuma haye waxa weeyaan fadhiga ka kaca oo waxa weeyaan wiilashiina yuuna waraabuhu ka dhargin waraabuhu sidii goojacadda loogu jabay yaa kambooni loogu jabaya insha allahu tacaala ilmaha lagu soo ururiyey haa saasaan dhihi lahaa bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin anigoo ah odi degan dhoobley magaciisa la yihaha cali barresalo beesha kuumada ka mid ah waxaan halkan macnaha isugu nimid waxyaabaha ka socda xamar oo annaga aan macnaha munaasab noo ahayn naguna fiicneen ayna ka waddo dowladdii aan doorannay ee muqdisho ee xasan sheekh maxamuud uu madaxdu ahaa dowladda xasan sheekh qodob baan leeyahay qolada wasiirada ahee waa shireene waxba ay maxkamad saareen laleeyahayna qodob baan leeyahay tan doorashada la doortay axmed madoobena waxa waay soomaaliya waxay tidhi ama buur ahow aan buur ku tiirsanaaw axmed madoobe dadkiisaa doortay dalkiisaa loo doortay dal kale looma dooranin kenya kama imaanin etoobiyana kama imaanin soomaali waay nin soomaali waay dadkiis iyo dalkiisaana doortay
cidii diidi lahayd sharciga ku diidi lahay horta ciidanka isagu hayna taa waa qodobka waxaan raacinayaa wasiirada jiray weli waxaan ku darayaa ninka madaxdu waa wasiirka guud ee macnaha ra-iisul wasaaraha ee waddankan u abtirsanaya walaalow nin gacantiisa isku gowracay adaa noqday gacantaada isku gowrici haysaa waxaan ku leeyahay gacantaada isku gowricin adduunka lama arkin nin yidhi orod hashayda irmaanka ii soo gowrac hashaada irmaanka soo gowrac haye nin leh weligeyba ma arkin adi hortaada ma hayo adaan kaa hayaa shalayna waxaad meesha ku tagtay magac daaroodaad ku tagtay magac jubbaland ku tagtay magacii asagaa xaaraad marisay sidaad uga qabaysan lahayd aday kuu taallaa taa waa intaasaan kaga gudbay waxaan leeyahay xasan sheekh maxamuud waxaan u malaynayaa maalintii farmaajo uu joogay farmaajo iyaa isqabteen axmed ninkii saarka tumay aduu ahaa saarkaas shalay tumayse maanta maxaa ku dhacay waxaan leeyahay caqligaada dib ugu noqo daarood qolo aad cabrin karta ma aha qolo aad awood u helaysa ma aha qolo kaa fac weyn waaye kaa qaymo badan kaa yaqli badan kaa dowladsan shalaad adigu macnaha ku soo biirtay adduunka taariikhda daaroodda ku qoran axmed madow daaroodda ku dhashay nin cidla fadhiyay maaha ilaahay baa badiyey haddaad moodayso nin meel gaaban laga soo qabanaya kama soo qabanaysid intaa waxa waaye caqligaadaa ku tusay waxaad arki doontaa haddaadan ka noqonayn adoo daarood iska dhaafay hawii isku laayay abgaal isku laayay qooskaad adig ka dhalatay uu islaynaya adig inataad qori qaadato aad xabada dhinac giriiso madaxweynenimada ka tagtay taasaad arki doontaa waxaan leeyahay saaxiibow sidii lagu doortay ahaaw dalka sidaad ugu nabadgelin lahayd yeel xabaali haddaad gadatay aa nolosha maan ugu gadan rabtaa adeerow annaga dad la gata ma nihin dad la gadan karayna ma nihin ilaahay baana abuurtay awoonda ilaahay baana siiyey ninka walaalkaan ahay maxamed siyaad barre ahay dowladda ugu adduunka qiimad badan ahayd yaa annagoo sac maalayno qori haysan yaana weerar iska kacelinay annagoo maanta dowlad ah oo jubbaland ah oo maxkamada ciidan wax walba ay noo dhisan yihiin adeerow fartaan kugu yeerayna fartoogu ma yeeri kartid waxaan ku leeyahay shaatigaada ha kula ekaado hadduu kula ekaan waayena asalaamu calaykum meeshan maanta waxaan iskugu imaanaanahay odayaasha dhaqanka duubabka degmada dhoobley inaan wax yar oon ka hadalo oon jeedino baaq nabadeed baaqaas oo ah dhibaatada maanta ka taagan jubbaland oo ah inay dowladdii federaalka ee dowladdeenna ahayd ee ahayd aabbihii macnaha hooyadii dhanneed ee federaalkii ee lagu hiranayay ee madaxweyneheenni inuu maanta intuu shaarki iska qaawiyey isagoo qaawan ciidamo lagu soo dhexdaadiyey oo dagaal ka abuuray jubbaland jubbaland oo aada u deggan oon dhibaato qabin oo nabadgelyadeedu waxaa weeye aada loogu baraaray barwaaqo taallay maanta inay ka arwan tahay colaad uu macnaha madaxweyneheennu xasan sheekh maxamuud uu ka abuuray middaasaan rabnaa horta wixii taba macnaha maskaxdeenna ama baaqeenna aan ka jeedinno baaqaasoo ah waxaa weeye madaxweyne dowladdii soomaaliya adaa madaxweyne u ah annagana waan ku ayiidsannoo shacabkaadi baan laakiin nasiib darro inaad maanta colaad ka abuurto jubbaland aad baan uga xunno middaa waa middaas midda labaad waxaan rabnaa wiilasha u dhashay jubbaland ee maanta colaadda ka wado kiamboni waxaa weye iyagana waxaan leenahay nimanyahow arrinta meeshaa idinkama jirto waad qaldantiin soo noqda tan kale waxaan arkayay warqad wasiiro soo saareen oo ay leeyihiin hala soo xiro madaxweynehi axmed maxamed islaam axmed maxamed islaam waxaa dooratay maamulka iyo shacabkii jubbaland baa doorteen cod jacaylkoodaanay ku keensadeen warkaani maxaan u arkaa marka war un meel cidla ah ku dhacay inuu yahay taana waa taa midda kale waxaan rabnaa inay nabadgelyada la ilaaliyo waxaan baaq u dirayaa degmada badhaadhe dadka joogo ee maanta colaadda ka huriyey yaan rabaa in si gaar ahaan inaan ula hadlo maamulka jubbaland horta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa xakamayso kuwa macnaha dhibaatada ka wada ee jubbaland ee maantana meela shisheeye gacanta u ritay ayag naftooda xaggaa idinkama jirtay soo reebtaan leenaha oo arrintaas ha lagu soo dabaalo jubbaland nabad bay ahayd waa lagu caano dhammay ismaqal bay ku dhisan tahay is-xushmayn bay ku dhisan tahay waxaa wey wanaag bay ku dhisan tahay maanta qori inay jubbaland laiskugu qaawiyo aad baan uga xunna waxay ila tahay markaa anigu baaqa aan dirayno odayaal baan nahay warkeenna in la qaato xag iyo xaggaba inay ciidamadaas wiilashaas wada dhasho laysku dilin oo la kala xakameeyo anigu intaa un baan soo jeedina
waxaan soo dhaweynayaa anigoo ah Xuseen Ashkir Sire jucufada loo yaqaan dhoobleyda ku nool oo qodayaasha dhoobley ka mid ah. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday Jubbaland oo hor iyo xalaasha u dhacday oo sida nabadgelyada u dhacday aad baan u soo dhaweynayaa. Farxadda iyo guusha ka dhacday maxaan ku yidhaahdaa Jubbaland waa dadkoodii, waa magaaladoodii, waa in raas caseer iyo raas gambooni ummadda ku nool ay dabaaldega nala qaybsato iyo faraxa oo soo hambalyeeyaan. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii shalay aan dooranay oo 39 mudane aan kala soo baxnay oo Xasan Shiikh ahaa saakay inuu maxaan ku yidhaahdaa dadkii colaad geliyo oo colaad u abuuro maxaan ku yidhaahdaa Jubbaland oo colaad u abuuro Puntland oo colaad u abuuro Khaatumo oo intaba ay xabadu ka socoto oo caawud waaq iyo balanbal leh hubkii bililaqada ahaa gorgor yahay hadda kor fadhiyaan maxaan ku yidhaahdaa Haramacad iyo Maleysiyaan laga keenay Aadan Yabaal ay hadda kor fadhiyaan oo xuulka looga soo qaaday uu yiri waa inta daaro daga weeye. Maxaan ku yidhaahdaa haweeye nolol oo ma hayo habar gidi oo dhan xamar buu ka barakacshe waa la socotaan ciyaalkii inay guryahooda aqoon waayeen iskuullada abgaal oo dhan nag buu ka dhigay. Waa Soomaali oo dhan weeye waxa wax haystaan daarood gaar wax uma haystaan. Soomaaliya waxaan leeyahay marka arrinkaas ku baraarugto arrinkaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo geliyay ninkan asaguna maskax yar u ahaa. Hadda waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle tala ka fiican maan ku siinayaa Xasan Sheekow anaa dalka kula leh anaa walaalkaa ah maxaan ku yidhaahdaa wuxuu ku yiri god dheer buu ku yiri god oo dani iyo waxaad u qodaa maxaan ku yidhaahdaa Axmed Mudeeye godkii aadaa ku jira saakay war godkan kaa bixinayaa iga tala qaado xaqiiqa been kuma sheegayo godkan kaa bixinayaa waxaad yeeshaa Jubbaland ku dhawaaq inay dowlad xor ah tahay oo xaq isku dooratay ku dhawaaq marka hore. Marka labaadna wax allaala wixii labadii sano saddexdii sano bilaa ka dhiman oo soo shaqaynaysay dhacay oo Soomaaliya ka dhacay inaad kolbeeber adigu ka tahayna qiro. Marka saddexaadna ummadda waxeedii ku soo celi hadday dhaqaale tahay iyo hadday dastuur tahay ku soo celi meeshii aad ka bixisay ku soo celi. Waxaan ku raa baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasiiradii xarayto fadhiistay maxaan ku raahdaa waxaan sharci ahayn ku hadlay waxaan leenahay wasiirada Soomaaliya meesha ay shalay ay aadeen xarayto meel jid khaldan oo aan waxba ka jirin bay aadeen. Waxaan u sheegaynaa Axmedna ma qaban karaan, Axmed ninkay ka sokeeyana ma qaban karaan, waa dad gacan ku samaysa oo waxaa noo dhahay la yidhi xishooda wala xishooda ay xishooda barnaamijka aad xalay ta sheegteen diyaar baan u nahay xabad baa iclaamiseen. Ninka wasiirka ee Soomaaliya ee xalay meeshaa fadhiistay ee dhoobeyna wasiirka u ah ee berisoo caafimaada imaan isagoo howlaha guuda imaan isagoo amni ah imaan inuu maanta waxaa ku baaqo oo uu ummadda maxaan ku raadaa intuu hor fadhiista waxaa u sheego berita seeb u imaan beriyuu noqon wasiir. Barnaamijkaas wuu khaldan yahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa barnaamijka inaanu diidannahay haddaanahay ummadda reer Jubbaland gaar ahaan degmada Dhoobley waanu diidannahay waan diidannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya waa qabiil 4.5 waay isagu beel buu ka soo jeedaa annagana beelaannahay. Haddii walaalow iyo ina adeerow waxba lagu waayo xabad waxba nagama qaadahayo beesha abgaal waxaan u sheegaynaa annaguna absadaanna kuumadaanna waan iska kincelinaynaa. Xasan Sheekh baa ku baaqay baaqaasa inoo wada ah hasku soo kaana halayno isku markiina halayno. Ciidanka la geeyey maxaan ku dhahay raas gambooni waa ciidan soo dhumay waa caws weyn ciidankii la geeyey oo kale ayagoo qoryaha tuuray oo qaarna shabaab u galay qaarna badda ku daartay qaarna oon iyo baahi dishay isbuucan gudihiisa insha allahu tacaala yaan rajaynaynaa diyaar baan u nahay. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.